hanti dhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa shaqo joojin rasmi ah waxa uu ku sameeyay saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Kadib markii natiijo horraca oo ka soo baxday baaritaanno ay sameeyeen ay ku ogaadeen inay falal ku musuqmaasuqa ku kaceen mas-uuliyiintani sidoo kalena loo haysto hanti dadweyne lunsasho. War-saxaafadeed ka soo baxay hanti dhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu sheegay in sidoo kalena baaritaanno dheer oo ay sameeyeen ay ku ogaadeen in saraakiishan wasaaradda waxbarashada ka tirsan ku kaceen falal musuq maasuq, iyadoona markaasi ay sababtay in shaqo joojintan ay sameeyaan. Hanti dhowrka guud waxa uu sheegay in shaqo joojintan ay ku sameeyeen saraakiisha ay u adeegsadeen awoodda uu dastuurka Puntland siinayo, iyadoona markaasi sidoo kalena maxkamadda la tiigsan doono saraakiishan lagu eedeynayo eedaha musuq maasuq ee ay sameeyeen. Mas-uuliyiintan shaqo joojinta lagu sameeyey ee hanti dhowrka guud uu baadhista guga sameeyey waxaa ka mid ah Maxamed Cali Faarac oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mahad Colaad Maxamed agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda, Axmed Jaamac Geelle xisaabiyaha guud ee wasaaradda waxbarashada, iyo weliba Maxamuud Cabdillaahi Axmed madaxa maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada. Dhammaan ba afartan mas-uuliyiin ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay ku kaceen falal musuqmaasuq, sidoo kalena ay istabamari ku sameeyeen hantidii dowladda. Hanti dhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu sheegay in baaritaanadan dheer marka ay soo gabagabeeyaan ay si rasmiya bulshada ula wadaagi doonaan natiijada ka soo baxda, sidoo kalena saraakiishan aan laga hadhi doonin ilaa inta kiiskooda xukun laga soo saarayo. Maaha sidan oo kale, markii ugu horreysay uu hanti dhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland uu baaritaano musuq maasuq u geliyay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, isla markaana qaarkood baa xabsiyada loo taxaabay, lamana garanayo xukunka iyo natiijada ka soo bixi doonta baaritaanka lagu sameynayo. Mas-uuliyiintan afarta ee ugu xilka sareeya agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland